السلام عليكم أصحابتي دي ولا اللي هي فملكي جدت كي حيران ما انتو حروا إنا إذن كي فايديو أما إذن تو سيدا أصاب ميستي تصبورة دربي قلو دكسنايو وراي اللعان أنا سوق سو كدرين أو قرش رئيس قلنين قرش بطن قرش وقلي وحير سلاواي صبورة سو قدني رنجي سو قدني لكن قرش بطن مقلي سيد هادن هادو هو بيغاقي هاسيدي دو كالي waab iska bashaal karta guriga gaadiga joogtid marka ani isora dhac hada waa kana sabuurada yani toflada waxa soo gatay somali sabuurada lagu dhaha oo maleena ama kan derbi ruu dhaksanay maxaa la dhaha derbi saarna mar dhe maxaa la dhaha anyway ani sabuurada lagu dhaha af somalihan laakin swedish tofla la dhaha bal walaalo ama walaale adiga waxa u taqaanid commentiga ee u soo qor si aan kaaga barto aniga Soomaaligeey ma sha Allah waay Soomaaligeey heer saro garsiisan yahay yaale ma gaari karo abbo marka waxa u taqaanid adiga hoos igu soo qor si aan kaaga faa'iideysto thank you marka waa kana shaqadeed hada oo mustadhexay bi maruusa saddex baar wayna sameeyo kiko wad akabila waa kana hoos gariig yaadanka sidaas soo yeelay hanjiga cadanka saksak ku siiyay and then gareega si marina ma fantan dhaxda meesha u baney hada meesha cadanka amri cadanka hata saas no soo ifo marawi gareega ku dilay mugdi mugdi amala ka dhiga xooga ma fantan sida kan hoos u yahay aa u soo dhaweynaya saas amala ka dhigaya marka ila soo had gareega ku daray waa ku siinaya dhexda meel kasta aad baneeyay ee cadaanka ka maqan gareega ugu talagalay laakiin birx birx marka ku shubaayo waxa raba mid inuu birx weynaado dhexda gashto mid labada kale tan aan yareeyo waa kana uu balkoonka ola bax balkoonka waa sida guriga range waxas iyo dhalada marka ku shubaayo caruurtii riskna iska gaarin balkoonka la soo aad hadda kan ki kala waay kuwaad waa ka saxaalada suksugan yahay dhexda bas oo hartayna birx ku shubo iyo liimka kan labaadna waa kana oo mustawaasi socda mufanten asin wax yar harsan wax yar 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 iwat yani waxa sidaa mufanten saddex xabo shabah leh isku shabahdo isku eg ka wada laakiin kan dhexe miyaarada ama dhalada jajaban aa xoogaa ku ballaariyo si aad dhaxdo yacni ugu aadiyo labada xaba qiyaaskan labada gees u kala dhigo soo yaa mariye labada xaba cadaankii gareega maadaama qolka jiifkan iska dhigsta ah yacni ku fikire waqtigeedii inta wax kala ku dhumilaa inaan waxyaabaan ku dhumiya jecla yacni ma qani waxaana farxad iyo bashaal iskaga arkaa wax iska sameey wax iska alif ama inaan wax qoro wax akhriyo labadaas mid qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto kala wadada maro uu maro kulley waxa gacantaada ku suusato waxa ka fuuxi ka fadil badan taa waxa suuq soo gadatay oo qof facas u suubiyay oo laakiin saarabtana ahayn laakiin si u dhowe muhiim wax ale ani hadda wala beemini shiga saddexda xabasaan muujideen oo ku faraxsanahay si oo qurux badan oo ii naqday jiifkayga garay waay kana garay iyo cadaan oo isku dhex jira laakiin garay u badan yahay ka dhigay laakiin haddana waxaan marinayaa maxaa dhahaa shirokoolada si meeshaas aa ugu dhajiyo miyaarada jajaban oo birikna birika ku daadina miyaarada jajaban uu ku dhajinayaa yacni shuruudtan saan ah ma muuqanayso shuruudta kale raadiye laakiin waa waaye marka maadaama waaye tana isticmaalo yaani tana waxaa ugu xishtay haddaa idin sheego ani caruur yaryariis ay joogaan ilaahay u joogan ilaahay xafido intaysan ilaah siiyo miyaaradaas inay soo dhacdo oo basaamaan basma afka ay gashtaan aa dhibsade aa ka cabsade marka waxaa ku fikiray koolo oo miyaaradaas jajaban celin karto ama aan kasoo daadaadanayn mafahanteen hal iyo laba inay soo daadato oo la ii cuno dhibaato imaanaysa marka waxaa ku fikiray koolo sax ah yacni oo adag marka kooladan sidaas u isticmaalayaa kalarkeedan muhiim ma ahan oo ma muuqanayso arki doontiin haddaba kana kalarka sax ma muuqdo dhalada markay qalasho oo birixina aa kusii daadi birixa ku daadin way birixkan lagu sii dhajinaa waxaa kaloo koolada dhan wuu baaba'ayaa mafanteen soo quruxoonay noqdo walaa maasha allah aada ugu qanacsanaa 100%
هذا كلر كان كلر كادونو إنا خذي مرت أدي كان هذي عربتين إنا سميستين كلي أني واكنا وضدنا عمري سو واني سود بينا يا وحكى الآن لي كان مجرتين بنتين أنا سدحت حب واسوب صدي سريرته كدك صدي يعني سريرته ما ذحي ذاك كدك صدي وفكست أبو أنتو دونو سوب سكرة هذا دون تحب هذا سمي سنكرتا أساس وحواء الوحس أو مرض كدك هلا ممكن سوي وحر ورانا سو ما جيت استلم اللي جناه لكن طفلة قصة أسود شيء طفلة بس دور ستور اكسو كده ميارة دجي جوان اي كي اكسو اي بي اي ليمكا دوكان كرنجي مغالي دي دكويا لكسو اي بي اي ودن بين سانو اي نخده هادا مركو خلالي سيدان واي نجدين او خلالي او دمادي الحمد لله وانو فرح سنة هادا منتدين شاو هادا قعنطا والله وحكا في عم بجراء من سنة مركسور دوادا دين كان هادا دونتين سميستا وقرغينو كوباشالا لكن ميارة ججوان إلمها تحذر كل هذا إن شاء الله ما سندين ما سندين جانالك وجانالكينا قريق وقريقينا يا سودة بادا قحو عوا هذا هورن نولو جوكتين وإذن كاقما تعلنينا هذا نوع صوبتهاي سبسكرايب سار نوتفكيشن كفور رو شير قري أصعب تدلو ذاك هذه أو فكرة عصوبة موحة هي سيد عمرو بتدنا فكرة كاقنا سوكو دبي سيد قيبتا كومنتيا So, so the weather.